shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo magacaabay guddidii loo saaray digreetadii madaxweynuhu soo saaray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyad ah ku ansixiyay hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liidka tirka shaqaalaha rayidka ee dawladda mudanayaasha golaha wakiilada oo laga hor akhriyay mashruuca qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan wanaagsan khayrtan daawadtay kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo aan ku bilaabay shir gudoonka golaha wakiilada oo magacaabay guddidii loo saaray digreetadii madaxweynuhu soo saaray idinkii madaxweynaha ee ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka arrintaa maanta waxaan idin jiray guddi baan u saaray guddidii ayaan maanta idin soo halkan ka sheegi doonaa waxaan jeclahay inaan idin sheego inaan guddiga aan waan ogahay guddigaa haddee waxaa jaxulo badan oo ama aad bay ugu badan yihiin waxgaradka arrimaha kan ka talin karaa ama mataqaanaa ogaado ah ama dee aqoon u leh laakiin de waynu badannah 28 xubnood baynu nah waan laga yaabaa in in badan oo idin ka midna ay danaynayaan inay xubno ka noqdaan ama ay ka mid noqdaan guddiga laakiin dee inama wada gaadhayso oo tiradii tiro macquul oo kooban baynu u baahannahay oo ka soo shaqaysa haddii kale hawshu waa la isku badanayaa oo waqtiga ayaa inagu dheeraanaya marka in uuna ayla noqotay inay ka soo shaqeeyaan ayaan magacaabay haddii aan idiin sheegana waxaan ku fadhiisiiyey runtaa markaan idiin sheego constituencies maadaama sida qaabka arrintan loo abaabulay ay ahayd qaab ku salaysan dee deegaanada iyo sheeraha iyo habcaynkaas waxaan isku dayay inaan intaas soo gelin karaba aan sidaas ku saleeyo oo si ay consensus aynu u helo dareemadana u yarayno isku soo dhowaanta badan iyo isfahanka badan ee bulshadeenna soo korayana aynu uga qayb qaadano oo ayna wax khilaaf iyo kala shaki iyo isdiidmo iyo aynu meesha uga saarno marka qayb caynkaasaan ku saleeyey waxaan idinka codsanayaa inaan wax dareema ah oo arrintaasu aanay dhalin inaan idina u arag haddii lagaa tegay ama aadan ku jirin aanadu arag maxayto adigoo mudan oo maxayto aada ugu habboonaa isbidaya dee in waa lagaa saaray meeshii inaanay waxba ku cudura kugu reebin oo aanay waxba idinku dhalin xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyad ah ku ansixiyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda xabse maxamed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysa kulanka golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur madoobe xildhibaanada ayaa kulankooda maanta ugu dooday dhowr hindise sharciyeed oo ay ka mid yihiin ansixinta hindise sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo ansixinta hindise sharciyeedka qaxootiga dalka soo galay kuwaasi oo ka yimid wadamada dariska iyo wadamada ay ragaadiyeen dagaalada iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay dhaliileen ansixinta hindise sharciyeedka qaxootiga golaha ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey hindise sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyagoo habgacantaaga u codeeyey xildhibaanada sharafta leh xildhibaanada ogol hindise sharciyeedka liiltirka iyo shaqaalaha rayidka inta ogol gacantaa taagan maasha allah maasha allah okay allah tariyo okay dijiya inta diidan gacantaa taagan inta diidan inta ka aamustay okay aad aad umahadsantihiin soo gudbiya natiijada idinku aad umahadsan xildhibaanada sharafta leh waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii xildhibaanada noo fadhiida shirka fadhiida waa 441 xildhibaan cid diiday ma jirto laba xildhibaana ka aamustay 439 waa ogolaadeen
سيدادرادير وأنصح هذا دوم حسنتين حفص محمد شكال تي في نيروبي mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo lagu hor akhriyay xeerka qabiyo qoraalka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaal Soomaaliland waxay ku taala mandaqad istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha Afrika iyo Yurub waxaana ku dhawdahay marinka muhiimka ah ee loo yaqaan Babal Mandab mudanayaal sida la socotaan markasta oo adduunyada uu ka dhaco loolan ama adduunyada hirdan ka jiro soo mandaqadan geeska Afrika ee Soomaaliland ka mid tahay waxay ka mid tahay meelaha ay arrimahaas saameeyaan sida mandaqada bariga dhexe iyo bariga Yurub mudanayaal waxaa la socotaa qarniyadii dhexe ee loolanadii Portugiiska iyo dawladda Cismaaniyiintu ina saameeyay waxaa la socotaa in dagaaladii koobaad iyo kii labaad bayna saameeyeen waxa kale oo la socotaan saameyntii dagaalkii qaboobaa oo ku yeeshay mandaqadeena sida darteed maanta oo ogtiin xaaladda dunidu siday tahay iyo waayaha dunida ka taagan iyo in dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu dib u soo noqday Soomaaliland oo aan waliba ictiraafaysan waxay u baahan tahay inay sameysato oo ay dhisato military casri ah oo jiritaankeeda lagu halayn karo intaas waa qodobka koobaad qodobka labaad taariikhda ciidanka Soomaaliland mudanayaal ciidanka Soomaaliland waxaa la aasaasay 1901 waa ciidan leh taariikh aad iyo aad u dheer waxaana laga bilaabay ciidankii loo oran jiray Soomaaliland Kamal Koobis ciidanka Soomaaliland Kamal Koobisku wuxuu ka qayb galay dagaalkii koobaad ee adduunka waxaanu ka hawlgalay mandaqada gobolka bariga Afrika waxaanu door weyn ku lahaa xoreyntii lagu xoreynayay dawladdii Jarmalka wadamada Tanzania iyo wadankii loo oran jiray Rhodesia haddeerna loo yaqaano Zimbabwe taariikh qoran oo caalami ah buu leeyahay mar labaad ciidanka qaranka waxa dib loo aasaasay 1923kii waxaana loo bixiyay Somaliland Scouts xeerkan wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigaya mid transparency ah ama daahfuran arrinta haddaan yar oo kooban ka hadlo waxaanu kala tashanay Baanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay noo cadeeyeen in arrintaasi hufan ay ugala shaqeyn karaan ciidanka qaranka sida shaqaalaha kale dowligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku saleysan dastuurka oo waafaqsan shariicada Islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka mudanayaal xeerkani waa xeer ballaadhan oo aad iyo aad u qoto dheer wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka quseynin sida raashinka gaadiidka caadiga ah dawooyinka iyo dareeska iyo baatroolka kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka mudanayaal xeerkan wuxuu dhiirigelin u sameynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teerm shan sanadooda shan sano kadib haddii madaxweynuhu uu arko in loo kordhiyana shan kale uu kordhin karo iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka magacaabina karo hase yeeshee xeerkan wuxuu garantiinayaa in aan taliye ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhin si saraakiisha kala dambeysa ay rajo u hesho uguna hanbiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknoolajiyada caalamka ka socda generationada isdaba socdaana ay shaqada isugu baneeyaan mudanayaal xeerkan idinku akhri doona wixii ka dhimanna ku dari doona wixii aan waragtaan iyo qaldayna ka saari doona waa xeer xaqiijinaya oo dhabeynaya casriyeyn tayeyn dib u habeyn dib u qaabeyn iyo horumarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha degmada Hodan oo gudoomiyey kulan lagaga hadlay amniga degmadaasi Hodan iyo qodobka labaad oo ahaa qodobka aad ugu muhiimsan aad loogu dheeraaday oo ah maadaama
dalkeen uu ku jiro dagaal garab istaag in loo muujiyo ciidankeena qalabka sida iyo madaxweynaha oo hadda ku sugan furmaha dagaalka. waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeedsho qof kasta oo wax garta oo Soomaali ah, qof kasta oo wax garta ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. waxaan rabnaa walaalayaalow, maanta waxaan haysanaa nabadgelyo. mar haddiiba guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay gurmadka iyo garab istaagga iyo halkii dolaran jeedka naga ku dhisi jirnay, waxaan rabaa qaybaha kala duwan ku nool degmada Hodan qof kasta wuxuu heli karo inuu ku daaqo. waxaan daahfurnay gurmadkaas aan fidinayno, waxaan daahfurnay haddii wax aada haysato maanta qayb ka mid ah haddaada dhammaantay wada bixi karin gabara daabkeedii gadee qayr allah siiyey, haddii aada wada bixi karin inaad maanta qayb ka mid ah bixiso. daahfurnay waaxyaha ay degmadu ka kooban tahay iyo degmada Hodan waxay diyaar u yihiin gurmadkaas. waxaan u mahad celinaa inaan horay u dhiibnay qayb ka mid a gurmadka, aan horay bulshadeenna iyo annagoo maamulaba aan horay u qaadnay. anuu hadda nin mushaarkiisii bishii ku deeqaanba ahaba idin la hadlaa, mid kalena diyaaran la ah oo ilaahay uu ogyahay, horena waa ugu bixiya hadeerna diyaaran la ah. waxaa laydinka rabaa wixii aa ugu tala gashay. intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa saacadda warka fiidnimo. warkan dhigaysa intan mar kale hawada dib ugu kulmi doono. ammaan Allah.